Somaliland waa dhul hodan ah oo qurux dabiici ahi ka buuxdo. Laga soo bilaabo buuraha dhaadheer ee Dalo oo leh hawo macaan iyo neeco udgoon, ilaa xeebaha quruxda badan ee Berbera, halkaasoo baddu si aan kala go' lahayn ugu heesayso. Waxaa noo muuqanaya in dhulkeenna Alla ku manaystay bilic iyo barwaaqo aan laga helin meelo badan oo caalamka ka mid ah. Habeenkii, cirkeennu waxa uu u eg yahay dhar suuf ah oo dahab lagu xardhay. Xidigaha ayaa ifaya, iyagoo na xasuusinaya xasilloonida iyo quruxda degalka aynu degannahay. Meelaha taariikhiga ah sida Laskeel waxay markhaati ka yihiin dhaqanka iyo faca weynaa ee Soomaalida, halka miyigeennu uu yahay meesha xoolaha, dadka iyo ugaadhuba ay si nabad ah u wada nool yihiin. Dalxiisku waxa uu ka mid yahay dariiqyada ugu wanaagsan ee aynu ku kobcin karno maskaxdeenna iyo nafteena. Marka qofku booqdo goobaha dabiiciga ah, waxa uu ka helayaa deganaan maskaxeed, farxad dabiici ah, iyo fursad uu nolosha si qoto dheer ugu fikiro. Dalxiisku waa tababar naf iyo jidhba ah. Waxa uu qofka barayaa sida loo xakameeyo walbahaarka, una kobciyo firfircoonida jidhkiisa. Bal u fiirso sida buuraha Dalo ay u sarreeyaan, sida ay u gudbinayaan fariinta geesinimada iyo adkaysiga. Xeebaha Berbera waxayna barayaan in baddu ay la mid tahay nolosheenna. Mar waa degan tahay, marna waa hirar, laakiin waa qurux mar walba. Quruxda dhulkeennu waa mid mudan in la ilaaliyo oo lagu mahadnaqo. Dalxiiska oo kor loo qaadaa wuxuu gacan ka geysan karaa kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, iyo horumarinta adeegyada bulshada, iyada oo la dhowrayo deegaankeena dabiiciga ah. Haddaba, booqo buuraha, dhegayso neecawda, oo dareen quruxda dabiiciga ah ee dhulkeenna. Dhulkeennu waa hibo aan laga helin meelo badan oo caalamka ka mid ah.